الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. وسلام يا صحافه يا ودياشه دقنك اسمده ميسو فديه دمانت. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وهو صحافه كان ما انت كسبسان هي waxaa weeye marka ugu horeysa inaan ka warbixino dowladda federaalka ee Soomaaliya soo dhaweynta ay soo dhaweysay go'aamadii ka soo baxay golaha dhaqanka iyo guurtida iyo odayaasha iyo culimada iyo cuqaasha gobolka Sool u fadhiyay ama gobolada SSC shirka u fadhiyay go'aamadii ka soo baxay inay dawladdu soo dhaweysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana taageeraynaa, waxaan leenahay waa mahadsan tihiin madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumaddaba. Arrintaa waa ku bogaadinaynaa, waxaanu leenahay waxay ahayd mar hore in arrintaa la arko. Haddeer haddaad aragteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa dadkiinii weeye, waxani waa dadkiinna, dadkaad madaxda u haydeen, waa dadkaad u dhaarateen, waa dadkii laydin weydiinayo oo oranayo la oranayo, waa dadkaad u dhaarateen, xaggaad ku ogtiin weeye dadkan. Waana dadka ku suntan ummadda Soomaaliyeed isku haynteeda, ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, dadka ku suntan weeye taariikhda u leh, waa daraawiishtii weeye, dadkii hore ugu dhintay oo mar dhexe ku dhintay oo haddeer ku dhimanaya weeye. Xaq bay u leeyihiin in lagu bogaadiyo, xaq bay u leeyihiin la iskarab taago, xaq bay u leeyihiin in maaragtay dhibaatooyinka lagu hayo loo sheego adduunka. Weliba waxaan leenahay kasii kordhiya, intaa kasii kordhiya, intaa kasii kordhiya, adduunkuna ha arko, adduunkuna ha loo sheego. Qodob waa qodobkaa. Qodobka labaad ee kale waxa weeye, dagaal baa maalintii labaad soconaya, magaalada ka soconaya, dad badani dhintay, xalayto dad fara badan baa maaragtay la aasay magaaladan oo cagaf cagaf lagu aasay. Maantana sidoo kale dad badan baa dhintay. Sidii shalay oo kale waagu markuu baryey ayaa weerar lasoo qaaday. Salaadii subax markaa saa uga baxnay baa isku saacad bay ahayd ayaa lasoo qaaday. Dad badan baa ku dhintay. Weli haddeer xabadii way soconaysaa. Waxa kaloo jira arrimaha bulshada, noloshii oo dhan washadi biyaha iyo meesha ceelka biyaha ka imanayay ayay ku dhufteen, qoryo ku dhufteen oo biyihii way jaray, biyihii waa la jaray. Waxaa la jaray cusbitaalkiiba oo dadkii dhaawac ahaa iyo meydkiiba yaallo ayaa hooyadayaal ku soo dhaceen oo ay yacni meydkiina mar labaad ku dhaceen. Dadkii dhakhaatiirta ay wixii aan fariir ku dhacay ay ku kala yaaceen. Dagaal aan naxariis lahayn weeye. Adduunka waxaan u sheeganaa iyo hay-adaha xuquuqul insaanka arrimaha in hoos loo eego. Hooyadayaal la dhacayaa, korontadii baa la gooyey oo waa mugdi oo waxa weeyadana magaalada korontadii waa la jaray. Marka arrintaas ummadaan u sheegaynaa, waxaanu leenahay war haddaad dagaalama saan goobanimo dagaalama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo guriga jooga ayaa la ii sheegay nin ordaya ii soo galo yidhi wiilkaagii dhimay. Dabadeedna anoo garba saarna sidan kabana sidan baan dhakhtarka ku tegay orod. Orod markaan ku tegay isma garanayn, waan rogrogay, waxaan arkay xabad toogaalihiina ku dhacday. Maskaxdiiba la baxday, dhulkay kaga dhigtay maskaxdii. Waan iska soo noqday, orod baan soo qabsaday, bartii lagu dilay baan imi. Waxaan arkay calankii oo si wanaagsan loo xidhay oo la yidhi isagaasaa u xidhay. Sidii dadkii horeba ugu dhinteen calanka Soomaaliyeed, siday ugu dhinteen hadduu ugu dhintay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wiilkayga dowladima dilin ee jamhad baa dishay, oo ninkaygiiba hore u dishay, oo walaalkay hore u dishay. Caruurtayda intay ii hadhay waxaan codsanayaa oo aan rabaa inay xornimo iyo amni iyo nolol wacan ay ku noolaadaan. Maamulka Soomaaliland dhibkuu noo geystay, dhib kale ayuu noogu daray. Hana dhaaf, hana dhaaf. Kana waa guri ay Mexico ku dhacay. Hadda Mexico ku dhacay guriga. Gurigan hadda Mexico ku dhacay. Gurigan yaa lahaa? Yaa lahaa? Si Cabdixakiin ba. Ha fureedaa, war ha fureedaa.